waxay ka mid ka yihiin libaaxyadu xayawaanada khatarta badan, kuwaas oo xataa lagu magacaabo inuu ka mid yahay midka lagu magacaabo boqorka kaynta. Waa libaaxa midaas dood badani kama taagna, balse waxaan muuqaalkeenna ku arki doonaa maanta xayawaanna isaga laftiisa dagaal baan ku qaadaya naftiisana salfanaya. Waa markuu isku qaado qaar aan munaasib ku ahayn. Libaaxyadan waxay isku dayeen inay weeraraan midda lagu magacaabo wiisha. Waa mid maqaarkeedu adag yahay, kalsooni badanna leh, sidoo kalena waa mid aad u xoog badan. Waxay isku dayeen inay weeraraan, balse waqti badan kumay qaadan inay ku soo jeesato, isla mar ahaantaasina iyaga laftooda ay weerarto. Way ka shallaayeen middani, run ahaantii xoogga iyo qarada marka laga yimaado maqaarkeedu waa mid aad u adag. Middaas oo aan si fudud libaaxu wax uga qaadahayn. Libaaxyada midda dhadiga waa midda ugu xirfadda badan markay noqoto dhanka ugaadhsiga, balse waa markay u ugaadhsanayaan koox ahaan. Waa mid u nugul khatarta, sidoo kalena waxyaabaha inta badan saameyn kara waxaa ka mid ah hadba waxay ugaadhsanayso, isla markaana inta badan mararka lagu qasbo inay ugaadhsato qaar ka xoog badan halis ay gasho. Halkan waxaan ku arkaynaa mid dhadiga middaas soo weerartay gruub koox oo logosyada, kuwaas run ahaantii aad u khatar badan qoobka geesaha iyo sidoo kale waxyaabo badan ay ku hubaysan yihiin ilaa ay dhimatay. Waxaa markale halkan ka muuqanaya mid libaaxa oo laba, midkaasoo da'yar ayaa wuxuu si qalada u galayaa xadka dhirwaayada, kuwaasoo ah iyagu qoys aad u tiro badan, run ahaantiin haddii wax kasta chaanis ka helaan si fudud u dili karaya. Way kusoo dhawaanayaan, waxaanay doonayaan inay maanta midkani waxyaalo badan u geystaan, balse nasiib wanaag laba dhadiga ayaa kasoo gaaray oo ka tirsan qoyskiisa. Waxaanay u dhigteen maalin kale midkan inay feentaan lafihiisa. Run ahaantii waxa badbaadiyay maanta kuwani dhadiga. Waxa uu si qaldan soo galay xadkooda, sidoo kalena mar labaad ayuu qalad sameeyey. Waxa uu isku dayay inuu laayo dhalahooda yaryar ayay kuwana dhaleen korsanayaanna, balse maanta tiisa ayaa noqotay oo waxaanay lahay ku sababay qaar dhadiga, isla mar ahaantaasina kilibkii hore hadday badbaadiyeen qaar dhadiga midlab oo ay dilayaan koox dhirwaaya, haatan koox libaaxya oo dhadiga ayaa waxay mar kale dilayaan midlab, kaasoo si qaldan u soo galay xadkooda isla markaana isku dayaya inuu dhalahooda yaryar laayo iyagana u hantiyo, balse isaga naftiisii ayay hantiyeen. Ku dharaan waa ay ka jareen maanta kuwani. Mar kale mid dhadiga ayaa waxay dhalaheeda ka badbaadinaysaa koox dhirwaaya, kuwaas oo soo weerari doonayana inay cunaan dhammaantood, balse iyadii ayaa inta badan weerarkii isku soo jahaysay kadib markii ay ka hor joogsatay dhalaha xaggeedana uu qabtay atashanku, isla mar ahaantaasina ilaa konton dhirwaaye dhexda u gashay. Waxaanay halkaasi ku weyday nafteedii, dhalahu way badbaadi karaan balse iyadii maanta socotay, isla markaana dhirwaagu waa mid arxan daran, wax kasta u helona ku xoog batana waa cunaya. Waxa uu ka mid yahay garugu xayawaanada dhishiisa u dagaalama, kuwa aan dayicin isla mar ahaantaasina daryeelka dheeraadka siiya. Waxay kala simantay xayawaano badan oo ka mid yahay libaaxa iyo shabeelka iyo sidoo kale wiisha, balse halkan maanta qoys libaaxa ayaa waxay iswajahayaan middan dhadiga ee dhashay middan yar. Si xooga ayay u laadasaa mid ka mid libaaxyada, balse nasiib darro middan yar kama badbaadayso micyaha khatarta badan leh ee aadka u afka weyn leh ee kooxdan libaaxyada halkani ku nool. Mid ka mid ah libaaxyada ugu kalsoonida badan leh oo dhadiga ayaa waxay weerartay laba logisyada, gaar ahaan logisyada waxa loo yaqaan caalwiinta, balse dhib ayay kala kulantay. Labadii waxay ugu jawaabeen si cadhale, mid ka mid ah ayaa geesaha dhaca ka gelisay korna ugu tuurtay, middaasoo dhaawac halis ah gaadhsiisay isla mar ahaantaasina u horseeday inay dhimato. Libaaxyo badan ayaa middaasi kala siman tahay. Halkani libaax yar oo isagu laba ayaa weeraray logisyeed, balse waxa uu kala kulmay wax aad u dhib badan, naftiisina salfaday. Oo waxyaabaha inta badan dila libaaxyada waxaa ka mid ah logisiga, oo iyadu ah mid aad u xoog badan, geesaheeduna ay yihiin qaar aad u fiiqan, isla mar ahaantaasina soo laaban si kadisana aan looga baxayn hadday ku qabtaan, isla markaasna wuxuu u muuqdaa mid ka yari inuu dhintay xataa isagoo isdhaqaajin hal mar, isla markaana ay si adag uga ciil baxday midda lagu magacaabo caalweynta oo ka tirsan logisyeedka. Dagaal lagu hoobta ayaa mar kale ka dhex qarxay duurjoog iyo libaax. Duurjoogtu intii hore
waa laga adkaaday waxaanay u muuqatay inay guul daraysatay balse intaasi iskuma dhiibin ilaa heer la gaarsiiyey libaaxi oo naftiisa la baxsado midaasaan ka soo ururnay fashilka mararka qaar kaga yimaada libaaxa duurjoogta uu ugaarsanaya lafteeda sida tan oo kale bal markana u kaalay mid ka mid ah libaaxyada ayaa waxay weerar ku qaaday mid logasiyada oo aada weyn run ahaantii markii hore waxay u muuqatay inay guuleysatay midaasoo dhulka dhigtay in badan cuno ahaysay mid ka mid ah logasiyadka calweynta balse xoogaa kadib ayaa logasiyadka laftooda markay hubiyeen inaanay cid kale la socon middan dhadiga ah oo ay keligii tahay ayaa waxay go-aan ku gaadheen inay raacda reeb qaadaan oo weerarna ku qaadaan middan dhadiga ah isla mar ahaantaasina way ka gooyeen iyagoo ku guuleystay inay badbaadiyaan middan waxay urisay middan dhadiga ee libaaxi inay aada u cadhaysan yihiin iskuna soo baxaysteen doonayaanna maanta inay dilaan iyada lafteeda iyagoo geesaha iyagu adeegsanaya isla markay dhashayba waxaa weerar ku soo qaaday libaax soomaaliyeed inta badan waxaa ku maahmaada hungurigood ma arko isagu ma oga inay middani laxjxelo badan leedahay islamarkaana nafteedaba ka jeceshahay middan yar balse logisiyeedka lafteeda ayaa weerar ku qaaday oo eryatay libaax xoog badan middan logisiyeedka iyadoo cabsanahayn ayaa maantana mar kale ka baxsatay koox libaaxiya kadib markii ay si wanaagsan u maamushay uguna qaaday weerar iyaga laftoodii iska caabin iyo iska celina gashay isla markii horena ay ahayd mid quus ah balse mar dambe ay heshay tamar iyo sidoo kale dhiiranaan ay iskaga celin karto laba libaax oo laba oo aad u xoog badan ayaa waxay u qaateen mid ka mid a logisiyeedka inay ku dhagtay dhoobadu ama dhooqadu isla mar ahaantaasina markay u soo dhowaadeenba way ka booday iyadoo weerar ku qaaday labadiiba iyagoo ka yaacay waxaanu joognaa gabagabada muuqaalka intaas ayaa maanta ku dhaafinaa saaxiibeyaal aad iyo aad mahadsantihiin fadlan muuqaalka like saar fikirkaaga kumantigin ugala wadaag sidoo kalena ha hilmaamin inaad subscribe tiraahdo lana wadaagta asxaabtaada aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin Thank you.